daawada yar kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeeran gudoomiye cali cabdi oo cali yaraad u taqaanaan oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka banaadir oo aanu jeclahay inaan su-aalo dhowr oo weydiino oo ay ka mid yihiin magaalada muqdisho iyo gobolka banaadirba amnigooda shacabka soomaalida bermageedada dhibaatooyinka waaye fara badan ay ragaadiyeen laakiin kalsooni iyo isku filaansho iyo adkaysi fara badan muujiyey oo si kasta oo loo qarxiyo ama loo dilo ama loo weeraro dhinacooda dhulka la dhigi waayey. Hase yeeshee magaalada Muqdisho waayahan dambe waxaa kusoo badanaya falal dambiyeedyo mararka qaarkood ama inta badanba ay fuliyaan malishooyin aan haybtooda la garanaynin iyo dad ku labisan ciidanka dariska booliiska Soomaaliya kuwaas oo markaas dhac iyo boob u geysta shacabka qorigii lagu waardiyeyn lahaa canshuurtoodana ay ku bixiyaan lagu weeraro. Gudoomiye Cali Yare ayaanu arrimahaas wax ka weydiin doonaa iyo arrimo kale oo fara badan oo ku saabsan amniga gobolka Banaadir, mudaharaadkii baaqday oo laakiin haatan soo rogaal celiyo la leeyahay inuu dhacaa laga yaaba cidda baajisa ee aanu eegi doona laftigeeda ayaa ila soo dhaweeya gudoomiye Cali Yare. Gudoomiye, kusoo dhaweynaya. Waa mahadsantahay Cabdixafiid. Codkaaga inaad kor yugina qaadaan jeclaan lahaa. Intaa kadib gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ayaa tahay dhanka amniga u qaabilsan. Marka hore intaanan wax kaleba u gudbin, waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee amniga idinka haysta ee aad doonaysaan bulshadu inay idinkala shaqeyso? Aadaa u mahadsan tahay Cabdixafiidow. Waa su-aal runtii aad muhiim u ah oo wax badan aan raadinayna cidna weydiisa. waxaan aragnaa in lala xisaabtamo in la yiraahdo maxaan idinla qabanaa ama maxaa u baahantahay in idinla qabto su-aal ugu igu aweeye. Waxaan u baahannahay markastana waa sheegnaa oo ugu muhiimsan waa wadashaqaynta. Wadashaqaynta bulshada waa ogtahay adduunka waxaa ka jira wax la yiraahdo community policing oo dadku iyagu ay kaalintooda qaataan. Adduunka kale markaan kasoo tago oo xataa Soomaaliya aan imaado, tusaale fiican waxaa ah magaalada Hargeysa, waxaa ah maamulada kale qaarkood oo dadka shacabka markay guriga aad soo degto ay ku weydiinayaan qofka aad tahay, halkan maxaa usoo degtay, halkeeda garaa jirtay, kadibna ay wargelinayaan saldhigga booliiska ugu dhow. Waxa ugu muhiimsan oo aan codsanayno markasan aan codsanno waa in nalala shaqeeyo oo bulshadu nala shaqeyso, amniga bulshada sugta, askari laami taagan amniga ma sugo, waxaa suga sistamka hagaagsan iyo bulshada oo la shaqeysa. Muddada hadda dhaweyd runtii waa ka mahadnaqaynaa bulshada wadashaqeyn xoogan oo fiican oo aan ku qanci karno iyo aan ka helnay, aad ayay noola shaqeeyaan, telefoonadii noo soo diraan xoogo badan oo muhiim ah runtii waa ka helnay oo wax badan la taray. Waana midda ugu weyn anaga aragno waa in nagala shaqeeyo, bulshada inay nala shaqeyso. Arrinta labaad oo fursadan aan uga faa'iideysanayo aan rabo waxa weeye saxaafaddu inay nala shaqeyso. Saxaafaddu waa run, waxay tabisaa dhacdooyinka runta ah, waxay tabisaa wixii innaga maamul ahaan naga qaldan inay tabiso waa boqolkiiba boqol. Anigu dhihi maaya hanala sabciyo, laakiin waxyaabaha qaar oo saxaafadda laga abaabulo runtii waxyaabaha jeclaysanaysa maaha. Waxaa laga yaabaa amal inuu ahaan jiray nin dhalinyaro ama social media wax ku qora ama Twitter muxuu ahaa YouTube followers ka raadi, ka tirtaan waxaa yimid xitaa telefishinno waaweyn oo yani alla yaabiso waxay ka shaqeynayaan. Marka saxaafaddana waa jeclaa lahayn inay nala shaqeeyaan, bulshadana waa jeclaa lahayn inay nala shaqeeyaan. Hadda intay nala shaqeysa waa u mahadnaqaynaa. Waa gartay arrinta saxaafadda oo muhiimad gaara aniga ii leh. Waxaa tiri saxaafaddu inay baahiso waxyaalaha idinka idinka khaldan si laydiin suxo waa wax saxaafaddu ay u taagan tahay. Mararka qaarkoodna saxaafaddu waxay baahisaa waxyaala markaas munaasab aan ahayn. Inta aan ka warqabo magaalada Muqdisho saxaafadda ka howlgasha hal TV ama radio ma ahane, inta kale cid wax idinka sheegta ama ku dhacda inay tiraahdo gudoomiyuhu khaladkaanu geystay ama ay ka hadlaan shaqadiina mararka qaarkood aad gabteen dabcan ma jirto, ayagaaba jeebka idinkugu jiraa la idinku eedeynaya, maxaad ka cabanaysaa? Horta markasta qofka wax eedeynaya ayaa tahay in la weydiiyo sababta eedda usoo jeedinaya.
waxaan jeclaan lahaa in bulshadu nala shaqeyso, saxaafaduna nala shaqeyso, sidoo kale ma ilaawo mahadceliyo intii nala shaqeysay, laakiin dee bini'aadamku isku mid maaha, dowladda ruuxa isku mid maaha, madaxda xafiisyada fadhiisa isku si maaha, sidaasi la mid ah saxaafaduna isku mid maaha. Hal tusaale rabaa inaan ku siiyo. Muddo aan u maleynaa 3 bilood ka hor inay ahayd nin suxufi ah oo weyn oo Soomaali ah oo aan rabin inaan hadda halkan ka magacaabo, innagoo meel joogna noo yimid kadibna sawir yuu naga qaaday. Innaga iyo nin taliyaha masuulka maalintaas la magacaabay iyo taliyaha booliska ee qaybta guud ee gobolka Banaadir, isla ninkii suxufi ah oo nin very respectful oo Allah uu ixtiraamo, shaqadiisana runtii nin aad u yaqaan ah oo aniga aan saaxiib gaar ahayn. Hal saac kadib waxaan arkay ninkii oo social media soo geliyay sawirkan waa 1 sano ka hor, laakiin saacad ka hor isaga naga qaaday. Marka waa misladika uu iska jiraa farahuna masaawaa gartay. Su-aasheedu waxay ahayd saxaafadda maxalliga ee Muqdisho ka shaqeysa gobolka Banaadir waxba kama sheegi karto negative, haba yaraatee marka hal TV laga reebo. Marka saxaafadda idinka maysan jeebka idinkugu jirinin oo idinku inaan maamulkeeda haysanin, dadka agaasimayaashaana aysan ku dhicinin in ay markaa ka baahiyaan gobolka Banaadir dhibaatooyinka ka taagan ee gobolka Banaadir uu geysanayo, haddii ahaan lahayd amni darro iyo haddii ahaan lahayd falal kaleba? Cabdixafiid, horta asal aniga caliyar ahaan hadaan xafiiskayga u hadlo ama ka gudaha gobolka Banaadir aan u hadlo, aniga ma bihi dadka aaminsan in sacab ula tumo. Waxaan ahay dadka aaminsan in dadka lala xisaabtamo oo markii ay saxsan yihiin la garab istaago, markii ay qaldan yihiinna labada gacanood la qabto, labalsiiyo gacanada qabto. Haddii hadda adiga aad aaminsan tahay saxaafaddu jeebkii ku jirtaa, saxaafaddu jeebka kuma jirto. Adiga markaatika waxbaa laga sheegaa. Aniga hadda kun hadlaya oo aad wareysi iga qaadaysana ninka lagu fogyahayaan ahay, laakiin waxa weeye qofka waxaa laga sheegayaa la rabaa inuu basaylkii goortii u dambeysay saxaafadda Muqdisho ka howlgasha gobolka Banaadir wax negative ay ka qortay adigu aad ka mid tahay anuu sheegi karto waa goorma? Marka hal TV laga reebo goob joog Cabdixafiid, halkaas TV uu kusoo celisay inaad sheegtaa rabaheeda umaleyna aan ku wajiyay adiga. Goob joog ma ahana yaa kaloo wax idinka qoray oo aad idin eedeeyey aad noo sheegi kartaa xasuusata haddii saxaafaddu xor tahay? Midaan eedeyn ba aniga ma garan karo. Waya waa ka gudbaynaa maashaas ama hel ku daro inayna eedeeyaanna waa sax. Haddii eed aan leenahay hadda rooba yimaado, ilaahay baa noo kale alxamdulillah bulshaday u baahneed. Markuu yimaado magaaladan waa ka warqabtaa 30 sano burbursanaad iswajadii wixii iyo qaleh meel baa bii fadhiisanayaan wariyaana yimaad wadoba waxay dahaan canshuurana laga qaadaa meeshan dhiiqa tal, laakiin italkana askaro markii booyada la soo carna waa ka dhuqna. Waa sax inay nagu eedeeyaan, qalad maaha, ma dhihi kara telefishka saxuuna naga sheegay anagu nasaxay, laakiin si hoose oo gudaha marka loo fiiriyo isaguna ma ogo waxaan culayska ay leeyihiin. Anaga itaal daradeenna oo inaanna waxaan ku filayna wax dowlad weyna u baahanto wayna ma ogo marka waye Cali, waa ka gudbayna arrimahaas. Horan oga hadalnay gobolka Banaadir canshuur laga qaado, haddana adeeg hufan aan loogu qabanin waxooda meel walba dhiiqa iyo dhiidi iyo wasakha ay taalo aadna ku guuldaraysateen, dabcada shaqo kuu taalo maahan, gudoomiyahaagii u taalaa. Waa ka soconaynaa. Amniga magaalada Muqdisho ayaa waxaa muuqata waayahan dambe in ciidamada dareyska ciidamada dad ku labisan ay bulshada dhacayaan, qaarkoodna maxkamada lasugu istaajiyey. Maxay ku dhacday in qorigii lagu waardiinayay canshuurtooda looga qaadayay in ayaga fiidkii lagu boobo lagu dhaco ama lagu jiro, maxaadse ka qabateen? Cabdixafiid, walaalow, su-aashaan aaday muhiim u tahay. Horta waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan meeshaan Muqdisho la yiraahdo dad 3 milyan ka badana ku nool, waana dal yacni hal magaalo ah ayaa Soomaali inta badan yiraahda. Dalka dhan Muqdisho unbaa loo soo wada shaqo tagaa, mid wax fiican ku kordhiya iyo mid xumaan ku kordhiya.
ciidanka Soomaaliyeed muddo badan yacni hoos laga soo bilaabay, maleeshiyada laga soo bilaabay, ciidanka waqtigaas la gelinayay ma wada fahlan karo runtii. Waxaa kaloo jirta hadda howlgallada annaga aan samayno dadka aan soo qabanna iyagoo dharkii dariiska ciidanka ku labisan iyo haddana dharkii ciidanka iskaga labisiyin oo qaarkood ay yihiin dad shacaba. Laakiin waxaa run inay magaca xumadii ku dhacayso ciidanka Soomaaliyeed iyo laama amniga inay ku dhacayso. Marka koowaad, waa sax qof canshuur laga qaaday mobayl uu soo gatay in laga qaato, annagay ceebtaas nagu dhacaysa, ceeb la wadaago maaha, annaga ceebtaas nagu dhacaysa. Annagay ahayd qofkaas maadaama canshuur aan ka qaadnay inaan ammaankiisa ilaalino. Laakiin walaalo, waxaa jira duruufo ay tahay anaga ina lagu garaabo. Waddankan walaalo 30 sano iyuu burbursanaa, dhibaato xooggan oo yacni qof joogay oo arkay maaha, qof kale aan imagination iyo wax sawir ah laga sii karin yaa maarata kale. Ciidankii wuu soo ficnaanaa, laakiin yacni ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka leeyahay maleeshiyadu kasoo bilowday, qabiiluu kasoo bilowday, reero gaaraha u badan, yacni iyadoo la siinayo mushaarkii oo xuquuqdii si kale loogu darayo oo dalacsiintii la siinayo, yuu haddana isbaara dhiganaa. Waxaana keenaya mararka qaar dragiskuna waxyaabahaas qaybay ka qaadanayaan. Hadda middaas waxaaba sii wehelisa wixii ciyaal faaca la dhihi jiro kale wax ah oo ciyaalkii xafadaha iyagana ah oo fowdo ah. Waxyaabaha nagu sii xoojinayana waxaa ka mid a sida aa ka warqabto walaalow doorasho la galay. Markii doorasho la galo, iyadoo awal doorashadii lagu rareysanaa, haddana khilaaf siyaasi ayaa mararka qaar yimaada. Marka doorashadaas lagu jiro iyo khilaafkii siyaasiga ah, waxay saameyn ku yeelanayaan abjigii, ay saameyn ku yeelanayaan meesha. Marka waxaa yaala magaalo muddo dheer burbursaneed, ciidan maleeshiyada oo laga yaabay inuu hal xaafad u badan yahay oo hoos laga soo dhisay oo weli aan sidii laba noqon, khilaafkii siyaasiga ahayuu iska jira, doorashadiiyo jirta, waxyaabaha annagii tabarteenna iyoon badnayn itaalkeena iyo aad u yar, waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday yaa maaragtay keenaya arrintaas. Laakiin waxaa xaqiiqo ah markaas mas-uuliyadda annaga iskale, annaga ahayd inaan dadka aan isbaarada ka celinno. Waa gartay daawad yar, waxaa daawanaysaa wareysha aanu la yeelanno Cali Yare oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir, oo su-aalo dhowr aan jeclay inaan weydiino. Iminka waxaad soo qaaday arrinta siyaasadda ku saabsan iyo mararka xilligan kale guurka kale qalalaabsan inuu dhaco laga faa'iidaysto waxyaalo fara badan oo noocaas ah. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo, in badan dadka Soomaaliyeed ee British Somali TV ku xiran laga yaabo inay jeclaan lahaayeen inay ku weydiiyaan, laakiin aysan fursad ku helinin. waxaa dhacda mararka qaarkood hadallo xanaf leh, qalafsan, aflagaada ah inaad u geysatid dad ka mid a siyaasiyiinta qaarkood aad intooda badan aad isku beel tihiin. waa maxay ujeedada ka dambeysa adoo mas-uuliyad Soomaaliyeed haya gobolka Banaadir, aflagaadada noocaasa iyo hadallada gafgaha oo meel ka dhaca? maxaad ogala jeeda? Waa dhici kartaa inaan kugu raacsanahay hadallo adag, hadallo qalafsan inaan kugu raacsanahay, laakiin aflagaado kuguma raacsani. Nabaynu mas-uulahan ahay dadkana ma aflagaadeeyo, laakiin waxaa dhici karta inaan kugu khilaafsanayn inaan luqad aad u adag isticmaalo. Ujeedada marka aad saas u rajaynaysid maxay tahay dadkaa siyaasiyiinta oo aad u daba joogtid, gaar ahaan kuwa qoyskiina kasoo jeeda oo cid walba isugu jira, dad badan oo wanaagsan leh, qof xun iyo labana cid walba waa laga helaa? Waa sax walaalo, horta waxa la isku hayo, waxaan rabaa inaad faham buuxda ka qaadato qoys qoys maaha. Waxa la isku hayo waa xukun iyo siyaasad. Aniga gurubka aan ku jiro iyo gurubyo kaloo kasoo horjeedana reero kuma salaysna. Waxaa loo samaysan yahay kooxo oo gurubgurubaa loo midaysan yahay. Marka aniga oo og oo inaan reer ka dhashay oo aan inkirsanayn oo reerka aan ka dhashay ku faanaya kuna faraxsan, ayna tahay weliba anigu magacoodii ay sharaf ii tahay inaan gobolkii Banaadir iyo kii Soomaaliyeed bu anigu aan ku matalay xafiiska aan joogo, haddana waxaa la rabaa inaan ogaato kuwa aan la joogana kulama joogo inaan reerkooda jeclahay.
kuwa aniga walaalahayga ah oo aad sheegayso oo dirto muxuu ahay kala aragtidoonaashaha siyaasadda u jirana ugama soo horjeeda inay reerkayga yihiin markasta aniga waxaa muhiim i ah dadka aad ismaagaysaan baan tilmaamayaan jeclaalaha inaad siisid iyagoo walaalahay ah marka ay saxsan yihiinna waxaan idhaahdaa waa saxsantihiin marka ay qaldan yihiin waxaa ihahda qaldiyaha hal tusaale ama laba tusaale aba inaan ku siiyo dowladdan aan ka tirsanahay anoon xilkahayn laakiin saameyntan iyo saaxiibtinimadan ku dhex leh yaa waxaa la weeraray niman mas-uuliyiina oo aniga aan ehelanahay guryahooda anugu bannaankaan soo istaagay waxaan idhi arrintaas waa qalad dhaqan dowladeeda maaha yacni ergan idhi wuxuu ahay waa fal argagixiso sababto ah aqalkiisa qof iska jiifa adoo warqad u geyn kara inaad weerarto dhaqan dowladeed maaha waa dhaqan oo jabhadnimo waay laakiin qofkii markii dhinacii kale u istaago waxaad dhahaysaa stop walaalu jooji markaad xaqnimo ku socoto ku garab taaganahay laakiin markaad baadir ku socoto anaa walaalkaa anaa ku qabanahay waa gartay waxaa jirta oo kale iyada laftigeedu muhiimad leh ee dhowaan in la joojiyey mudaharaad ka dhici lahaa 13-kii bisha maalintii khamiista ina soo dhaaftay gobolka banaadir gaar ahaan magaalada muqdisho mudaharaadkaas siyaabo fara badan ayaa looga hadlay adigu dadkii ka hadlay baad ku jirtay gudoomiyaha gobolka banaadir baa ka hadlay oo bu yidhi anaaba joojiyey oo odayaashii la hadlay guddigii qabanqaabadana waxay lahaayeen lama joojinin dib baa loo dhigay waa lasoo rogaal celinayaa dadku inay mudaharaadaan u malayn maayo inay dood ka taagan tahay oo ay cabbiraan fikirkooda ku wajahan laakiin in siyaasad ahaan inta looga faa'iidaysto qalalaaso iyo buuq uu dhaco oo meeshii dhibaata ka timaado oo dalkii la burburiyo ayay dadku ay diidan yihiin maxaa idinkaga qorshaysan amniga dabadbaxayaasha haddii uu mudaharaadkaasi uu suurtogalo inuu dhaco amnigii baa qaabilsan tahay amniga dadka mudaharaadaya ma sugaysaan ciidamo ma usoo diraysaan mise siyaasaddaa ku milmaysaan jawaabta kooban walaalo waa maya mudaharaad ma dhici kara jawaabta kooban haddii marka faahfaahin aan ku daro inagu go-aankeenu kaasu ahaa nimanka kalena dhinac kale taagnaayeen laakiin nasiib wanaag arrintii waxaa ku soo baxay duubabka dhaqanka duubabka dhaqanka ayaa la fadhiistay nimankii walaalaheen ahaa oo rabay inay mudaharaadka sameeyaan innagana waa nala fadhiisteen waxaan u sheegnay sababaha arrintan u diidanay waxaan u sheegnay inaan dowladda federaalka horey uga diidnay oo aa ka warqabto hool hotel magaalada ku yaala inay ku qabsadeen intaan u diidnay in magaaladan bannaan wax uu ka dhaco oo dowladda federaalka aan ka diidnay annaga weliba statekii maamulka gobolka ah duruufaha diidan diidi kara ayaan u sheegnay oo arrinta amniga ay ugoyntahay laakiin waxaan rabnaa laba arrimood saddex arrimood inaan halkaa xaqiijiyo kow innaga mowqifkeenna waa midkaas aan sheegay waa biyo kaba dhibcaan midda labaad waxaan soo dhoweynaynaa dadaalka odayadu sameeyeen arrintii annagana teenna u sheegnay iyagii yayna ku laabanayaan beri oo axad ah odayaasheennana waa ku kalsoonnahay go-aankii ay soo qaadaan odayaashuna waa kala fadhiisanaynaa waana ku qanacsannahay waana taageersannahay waana bogaadinaynaa tan u dambaysa waxa weeye doorashada inta lagu jiro ma rabno amniga gobolka banaadir inaan adkale kala hadalno annagaa mas-uuliyaddana loo dhiibay hadda qofka aad weydiinayso oo aad weydiinayso magaalada isbaaraa la dhigtaa ciidamaha saasa qof kale ma ahana waa aniga haddii wax dhacaana beri ka maalin waa aniga qof aad weydiinayso saas daraaddeed mas-uuliyad ha dhowtiya anay ugu dhacaysa haddeer qofna ma rabay inaan deemiyo ma dhici karta magaaladan inta aan amnigeedu joogno doorashaduna socoto inaan cid kale kala gorgortano waayahay mudaharaadka waxaan ognahay dastuurka ayaa dadka xaq u siinaya inay ra'yigooda cabbiraan ay isku soo baxaan mudaharaadku haddii uusan rabshado iyo qalalaaso iyo burbur uusan keenin ee mudaharaad silmi ah oo nabadaysan sida la iclaamiyey ah uu noqonayo maxaad ku diideysaa inaad amniga dadkaas sugtaan mudaharaadkan ayaad uga hor istaagaysaa horta waxaan rabaa anigu inaa ogaato mudaharaadku waa dastuuri waa arrin dastuuri ah oo qof diida waxaa jira sida uu dastuuriyaho kale
innagana shaqadeenu waxay u leedahay habraac. Waa sax. Annaga kow waxaan noo ah nafta dadka aanu saliidooda hayno. Kow iyo laba iyo saddex ilaa sagaaltaasaan noo ahnay. Haddaan u aragnay meeshaan inay khatar amni ka imaanayso, ma fiirinayna keliya dastuurka ogolaada arrintaas, waxaan fiirinaynaa midaan ka weyn nafta dadka inaan badbaadinaa nagala weyn. Marka ugu horeysa oo xaaladu saamaxdo, yaan maaragtay fasaxaynaa. Arrinta kale waxaa waaye walaalow, arrintan waxay ku saabsaneed doorasho iyo tabasho doorashada laga qabo in la sameeyo soma. Haatan doorashadii waa lagu heshiiyey maamul goboleedii iyo federaalkii iyo bulshadii maamulka gobolka Banaadir, madaxweynihii federaalka ugu dambeeyey waa bogaadiyey, waaba dhammaataba waxaa la rabaaba tabasho ahaad. Nimankaana xataa markay islaaminayeen shirka ka hor u ahaa marka adigaan ku weydiinaa walaalow, ma jirta sababta nooga dhinta allah soo baxo. Aniga marka waxaan arkay maanaba inaan ku sheego, waxaan arkayaa dadka raba inay arrintaas sameeyaan waa dadka quustay inay doorashada qayb ka noqdaan. Waxaad og tahay in midigu murashaxiintu arrintaas ay ku kala jabeen oo ay u kala jabeen dad rajo qaba iyo dad quustay. Dhowr qof ayaa halkan hoteel ku yaala xamar shir ku qabatay laba qamiisaad ka hor oo yidhi banaanbaxaan samaynaynaa, kuma aana ekeen banaanbaxaan samaynaynaa, waxay ku dareen madaxweynahan aqalkiisa ka soo saarayna, lugtan ku dhigaynaa, waa soo jiidaynaa. Madaxweyne la soo jiiday, madaxweyne xamar jooga oo gobolkii Banaadir jooga oo aniga i magacaabay oo mas-uuliyadda amniga gobolka Banaadir aniga i magacaabay oo isagu uu Banaadir joogo, marka nin baaga muddaho banaanka jooga u yiraa waa soo jeedaa, aniga xafiiska inaan joogmaha. Aniga xafiiska amniga joogo nin baaga muuda maxaa loo jeedaa? Nin baaga muuda maxaa loo jeedaa baan ku yiri. Baaga muudada waxaa la yidhaa qofkii markaas aan shaqo ku jirno banaanka jooga, era talaanaya waay see ku ogaataad inay baaga muudo yihiin. Maadaa noloshooda ka warqaba? Waxaan kala jeedaa shaqada dowladdaan kala jeedaa, nimankaas waxaan kala jeedaa maamulka. Hadda innaga maamulka joogna, shalay iyaga joogay, guri ilaahay og cidda imaan doonta. Mar kale waxaan rabaa intaanan arrin kale oo kooban u gudbin soona gabagabaynin inaan ku weydiiyey su-aal kale oo ku saabsan arrintan mudaharaadka. Haddii 500 oo qof ama 5,000 oo qof ama ka badan ay daljirka daahsoon isugu soo baxayso oo ay yimaadaan shicib aan hub wadanin, laakiin looxyo ama boorar wata halkudhigyo wata ay fikirkooda ku cabirayaan aan hubaysnayn, waa maxay waxa aad ka baqaysaan oo isleedihiin amniga ay khalkhal gelin karaan maadaama shacab aan hubaysnayn ay yihiin? Kow, waxaan ka baqaynaa horta ayaga naftoodaan u baqaynaa. Dadkan si kale oo si kasta aan u kala fikir duwanahay waa dad Soomaaliya oo walaalahayn oo mas-uuliyiin. Amnigooda ayaa waxaa naga saaray mas-uuliyad, waa number one. Waxaa kaloo dadku aanay ogeyn ilaa iyo hadda Cabdixafiido marnaba intan noo yimaadeen ogolaashana soo weydiisa. Waxyaabaa cajiib kale ka mid ah sababtoo ah waxyaabaha loo rabo in ogolaashana soo weydiisto waxa weeye, walaalow maxaad rabtaan inaad samaysaan? Sababtaa u samaynaysaan maxay tahay? Markay nagu qanciyaana waxay imaanaysaa xalkay ku samaynaysaan? Su-aalaha sababta ay umarayaan waxaa ka mid ah yacni hadda marka lagu yihahda meel bannaan ha lagu samaynaa iyo marka la yidhahda meel in dhowr ha lagu samaynaa oo gudaha abnahaan anagoo noo kala duwantay, meesha gudaha hore lagu sameynaa marka lee waa noo sahlan tahay inaad dadka mas-uuliyiinta imaanaya iyo dadka shacabka kusoo qaybgelayaba ammaankoodaan ilaalino. Laakiin meel bannaana markay tahay oo iska furan, meel iska furan tahay kaba dhig inaan laamiyada daljirka daahsoon, waxaa soo gala waddada ka timaada tiyaatarka iyo waddada ka timaada cajibka Sinai, tan boondheera ka timaada, tan xabrweyne ka timaada, middan kale oo soo hormarta hotel Maa'ida, intaasoo dhan inaan xirnaba ka soo qaado baabuur iyo aan baarno dadka ayaa baaraya ilaa meeshaan dad oo waxaa jira suun qarxa wata. Yani marka yani walaalow arrin igu socorda maaha, aniga ku fiiri Cabdixafiid hala raa ku daro, waxaa laga yaabaa inaan isu keen taqaano aniga iyo banaanbaxaysa isku dhaha. Aniga sama jira banaanbax, waa ogahay khatarta ka imaan karta, laakiin aniga midaan uga duwanahay. Weligii aan ogolaasho weydiisa banaanbax ma samayn. Waa gartay
وأكرت أقلاش توه حي أقلاش توه حن كهاي السنابة يلاذين وزير كأمني واسه هذا الكود جين وزير كأمني جو ماذا نادم مين أن اعتراف ترين ويا وزير دولة الصومالية أي مجا عوضي وزير ككوباد ومجا عابي أقول نقول إنه مدارات كانت فصيحة كلا لو نكس عشرة ورقة بدن وصوص عليه حدي أقرأ ورقة وصوص عليه وهيرك الشيطان وهيرك ليس واي مرك معناه هذا ما حيوح وصوص على مهير الجلال محوي وحي سوى حبك من جيران ميا لا ده أيضا وزيرك كوباد ومقعابي أدق أن السعفية أو سينير هاتهاي أو بدك حالة سكور خبر أنت لو مقعابي ورقض أو صوص على أو شقيسي ورقض أي ربارا أرقني أو غير مسلمة هذا نتي أد لو لا تعجبي وحان أن ميد هاد أشيء يسيت رنتي ولي ورقض شقيسي ما نعرف سوى تقع ورقض مركر وأنا حكمة كل سنوات وأد في لسه ورقض أقول يسوع ما أهن يعني حائر هذا أنا ما أهن بيلاش ما رتب قاعد الله كرتك ماكي بارك متل سي ما هو ورقة دول ذي دواي مركب وأنا في رسوق ولاسك إلا هذا ورقة أقوليس أنت الدور الشد ومركز عطاء كان أنا وزيرك أمني لك قبل كبرادر أذيك علي راه أمني قبل كبرادر أنا أنت الدور الشد وماريسو إذا أنا أمني كلاط شنا إنه أنا أضو فريسنا إنه أنا أكلم حاجون إنه أصلاً بمجرته. واي هاي وزيرك شرحي. وقدم بنتي واحد جرتي لوان إن الشيء إن أت إن إذا عد محل يشكتي إن أت كبد بادي قرح اسمي ذا من أو أذى قال لغوغو ترى قالي إن لغوغو خارجي إن كسودن قوب تبي جوجينين. أنت أنا غير تبي جي. أنا يا مهنا با مدهن أنا الربيني خارجي. وصح إن الوضد مري. وأنا السعودي شغلة يا حمل أحمر بكير الجوع هذا وضيق ولا كله بدلاً لكن حلقة أنا وضد مري وصح لكن تارجت كأنه وح أنا مرة مرهم أنا حان مو أبي كل مركي وحالي يو أن استاف على ربي أقصد يو أن كنا وابينين بارتان كذا يعني سجدنا إن شاء الله مركي للش waa dabcan ida aad ba qortay adaa yiri kuma war aday ku suuxi sida aday ku suuxi galay oo kale wax leeyeen aan waa hagaag Soomaalida u deynina daawanaysa warka meesha ka keentay cadaas iyo cida aan qortay ba ayaan u deynina ugu dambeyntii waxa jirta Caliyo in waa ihan dambe codad iyo yar yar la isla dhaxmarayo leeyahay Cali ba codkan iska leh arintaas ma waxba ka jira codka la duubay ee qolaga qabtay mise waa qof kale codkiisa adiga shaqo kuma leed نيو حلقة أول شيء أيوة بحرام عليه حلقة سه حقيقة كحرية وراني الأسبوع الديات حقيقة كحرية أنا ما بيا مركز صباحي أنا كحرنا ولدي دم الجيزة بحرنا حلقة سه ما بلانك مجهولين وحصوها لي أنا جا عليه أنا عليه اللي كنت كذا وقعد كيسي بدنا مركا واحد كلام معها وحن من سنة أنا أغل كي يجي جوين وأنا ننقولي إيش كجوا إيش كحماش إن أنا هنا حكم عن صدنتي أو سياسة عن صدنتي مركب واحد كسم قصة قصة كذي اللي هين لكن أنا وحنكوف أنا وحنا هاي شخص أبص الوحص وأنا كنت جالين وأنا أجوجينين ما لا إمقطة ماشي سنتين جاري أنا وصورة حدي أنا واحد جال كاز حدي مدي يبدح أفيريو ماشي سنة كهب سامن تدري واحد جاي هالكاس صو ماشي بحواه وحد يجي تيا صو ماها لبتك و سكاي صو ما سكاي صو ها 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 ماشي صوي ده لبت الله ما يشوف برادر مكان تاعي وطبعا على لبتك هو أنا وعلك النقطة كير مجرت واقرتي واقرتي سبعة ما واقرتي وحن ربعنا نسوق بجبينو and intii aad Soomaaliya joogtay 14 13 sano ku dhawaad haatan caasimada aad joogtay galmudu joog hawlo badan baad qabatay wixii kuugu yaabka badnaa ee ku soo mara maxay ahaayeen mid iyo labaad oo soo koobay wallahi taxfido wax igu buuxa hili ma yaab waay
waxyaabo badan oo yaab ah runtii way igu buuxaan oo aan la yaabto sababtoo anigoo nin meel iska fadhiya maahay ruuxiigu marka markastoo adigu jugtaadu ay badan tahana mid u dhiganta ayaa la kulmaysaa waxyaaba marka badan oo runtii yaab ah waa arkay waxyaaba ugu yaab badnaa waxaa kamid a mar ayaa nin diyaara isla raacnay kursigan igu dheganoo fadhiistay waa sheekaysanay xoga waa daalanaa dadka diyaaradaha ku seexdaan ahay waxaan is yiri diyaarada ku seexa ninkii marka aad warka iga bidiyay nin sheeko badan buu ahaa nin sheeko badan oo ahaa contri xoogaa jir ah waxaa ihi niyaho jabuuti markii diyaaradu ka kacdo xamran ka tagna marka jabuuti aan u soconaa kadibna istanbul anigana marlaabaan u soconaa yaan sheekaysanaynaa wuxuu yidhi adiga ma og inaad nololkaas aa ku gaarayso ama anigu aan ku gaaray ilaahay wuxuu ehelay shay inaa idhaahdo ilaahay baa awooddiisa taas tahay ani adiga gacanteeda kuma jirto ninkii saas markaa erayu isqarxiyay miyanaa ku xorneed diyaaradda dhexdeedii laptop qarax ku jira wataa diyaaradda dhexdeedii diyaaraddii isku qarxiyay daalo flidiyaaraddii isku qarxiyay dhiiggiisii iyo hilibkiisii iyo suufkii diyaaradda soo daatay baa hal mar saan maaragtay igu daatay waaya anoo u jeedona daaqadda ka baxay keligiis isaga waxba ma gaarinin daaqadu ka baxay yani waa tegey waa tegey weli waa haya sawiradiisii meelahan erida balcadu ku dhacay waaya mid ka mid ah waxyaabay igu yaab badnaay oy soo maray ahayd waxyaabay igu yaab badnaay soo mara waxaa ka mid ahaa markii intaan soo kacay maalin dhowo subaxii aan telefonkeyga baasworkiisa aqoowaaye sababto waa ilowday yani telefonka aa isticmaalaya dadka aniga waxa ay telefonada ku duqoobaan dhowr sana iska wato odaya dhinacaas ka ahay mugti baswarkii telefonkiga aqoowaaye dabadeedna ilaa iyo galab ti dambe aan xasuustay saas kaga daburakahay inoo buuxday waxyaabaha oo runtii yaab kale waxaa kamid a nin odayahan maal dhoweed waan arkaa magaaladan ku arkaa marka anoo eydeeda maxjeeda kusoo baxaya ay ninkan odayga koreela jiray baawarka loo joojiyay waana soo raaco waa tala shakaysa war adar warana waddanka ka warana ir waddanka waa fiicay yiri madaxweyne fiicanaa yimid laakiin uu yiri kuwaa dhibaaya la shaqeeya yaa kamid a hebel iyo hebel iyo hebel uu yiri intaas kuma ekeyne kuwa kale magacyadoodu sheegayo ani wuxuu yihi iyo mid ikaar qabaho adeera oo ahay oo calyar la yidhaho oo waxaan moodayaa adiga rooxaanta madaxtooyadani kugu dhacdo dhinacaas la jirtay odag muxuu kugu tumaya may madaxtooyada soomaali ma wada joogtaa madaxtooyadii guryadaan mahamudaare marka kama waalin waxaa ihi sida aad sheegtay adeerkiisa tee maxaad inkaar qabaha oola talin weysi wuxuu yihi niyow nin war yeelaya maaha shalay maqribkiisa ugu tegay xalay lix saxan kasoo tegay intaasna waa waninaaye midda ugu dambaysa khalad la fadhiyay odaygu yaa odaygu nin khalad uu la fadhiyay odayga la khaldambay haddana waa iska samaysanaa mugti soomaalida waxaa waaye mushkiladii soddonka saraha dhaqankii dadkay bedeshay midda ugu dambaysa waa maxay midda ugu dambaysa inaad siyaasadu fahamtaa laga yaabaa laakiin daacada iga tahay waa markii aan arkay ma ogey inaa ogosha inaan magacyo sheego soo dhowo madaxweyne xasan sheekh iyo sharif xasan sheekh aadan iyo cabdiraxmaan faroole iyo cumar cabdirashiid rag ay ku jiraan oo war saxaafadeed inta soo saareen soo saaray laba qodob qodob koowaad wuxuu ahaa farmaajo waa nin xun ee waa in dalka laga qabto qodobka labaadna wuxuu ahay farmaajo annagaa ka fiican annaga ilna lagu bedelo waaye waa ka baxay marka hadday war saxaafadeedkaa soo saareen maxay dhiboo leedahay inkastoo anigu aan hadda xasuusan karinin adiga red between the lines adiga nimanka magacyadooda aan sheegay ayaa farmaajo waxay ku eedeeyeen inuuna dalka u fiicnayn ayagu u fiican yihiin marka maxaa ku qoonsato adigu ku diidantay arrintaas dadka soomaalida oo aniga adina daawo doonaan u daynaynaa aa ka baqaysaana ka jawaabtid waa ku dhex jirtaa jawaabtu ay
علي أذي هذا الكوما علنا يا وقتي هاي قالجة مارين حصد سياسة عرك أي مريسو أيام كسوة في دبي سيش حشمت إيه ولا علمك وجرت يا ذي أقبل شيء وأنا يقدر يسي أنا تري ما ركتي صاحب عدد بعضه يسوع عشته وقرف رسانية شريف الكرام إنه هذا وقتي هاي كلام هذا علنيا الحمد لله إنا أرنا مجال هذا مقدسه ونبض يقدم بين يخور مر وكجره أو دوندا عاصمتها دوندا أي مارك تلاتر تميسو شعب كاسو ماريا ذا أتكيسي كرتيدا له معلوم ولا بمرك على قرحية هذانا ما شو ذي كسي ولا لين عذر لوك اللي جواي الحمد لله إنه يقول ليست ما يروى ما سنتها هذا التعفيد وما سنتها صاحب أنا ذكرنا أن صاحب الله هاي صحافتنا صاحب الله هاي مدان كلو جبت السيانة dad ka ku eeday maayo ana aqalkayga joogi waayay oo soo doobtay waxaan dambigii si hor qofkaas ee kiisii dambaba la dhaafsalay ilaa 10:20 saasoo kale aniga qofkii hore wax iga sheegay iyo kan iga sheegi doonaba waa cafis mushkiladana Soomaaliya way iska jirtaa dadkuna isma naxbee qof kasta meel uu salka ku jiraa waxaan rabaa laakiin aron barka saaxay raahdo qofku hadda sanado ama hasaxnaado laakiin fikirka waa in qabyaalad lagu saleeyo sawta asaas u leeyahay waxa weey adaayta su'aal ay weydiiso aha nama reerkaaga bisa u badan tahay nama ka reerkayga social media laga fariisan laaye iyaguba waxay wataan reerka farmaajo rag ahay wataan yaa marka maasha axmed madowe iyo saciidana ay saaxiibka kale yihiin aniga aan madaxweyne farmaajo kala ahay sida aniga kaliya ay gartaas u qabato Soomaalida deena siyaasadda kaliya ma aha alaabtan oo iska agfurto way jirtaa adigu hadda waa kala telefishin kala ka agfurta kaagi hore waxa soo iska jiraan waa rag iyo damciis marka oo maasan tahay adii xafiida wala maasan tahay aga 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 iyo walaal ka kala labadooda ma hadlinaya waxaan kala ma hadlinaya wariyaha cabdiftaa cabdi sharwaac guuli gobolanka ee tagana iyo muqdisho nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku nool Soomaali u jeeday ceeb naftiina ka dhowracay boo maadsantii